Shirkan oo ay ka qayb galeen gudoomiyaasha bangiyada xawaaladaha ayaa lagu soo bandhigay doodo su'aalo ku saabsan horumarinta adeegyada hay'adaha maaliyadda, madaxa bannaan iyo qorshayaasha iyo xiriirinta kala duwanaanshiyaha bangiyada xawaaladaha oo ay dhexdooda ka jirto itaaldarro. Mahad Muhammad oo ah qof ka mid ah shirkadaha xawaaladaha ee ka howlgala gudaha iyo dibadda dalka, kana mid ah mas-uuliyiinta xawaaladaha oo ka tirsan ururka madaxa bannaan ee xawaaladaha ay ku bahoween dhammaan xawaaladaha maxalliga ah, ayaa weydiiyey waxyaabaha ay xawaaladuhu u baahan yihiin. Suurtagal ma tahay markaan waqti qabsano figure isla tilmaamo la yiraahdo 1 iyo 2 iyo 3 waxaa la rabaa 6 bilood soo socota in laga gudbo dhinacii publiga hawshaas inay ka soo dhammaystiraan? Gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed ee madaxa bannaan mudane Cabdullaahi Maxamed Axmed Sabaax ayaa sheegay in xawaaladaha iyo bangiyada looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadda, isla markaana ay wada shaqayntu muhiim u tahay dhaqaalaha iyo horumarka. Hay-addan oo kale oo internationalka ee ka shaqeysa waa hay-adda loogu cabsi badan yahay in la shaqeeyo, in la shaqeeyo waa iska dhaafay, hal maalinna laysanka laga qaadaa, khatar waa. Marka waxaan codsanaynaa horta in maanta ka bacdi aysan bangiyada qaar aynan u yeerin oo la yiraahdo waa hagaagsantihiin xawaaladaha, sidoo kale MT inaan arrintaas iska xulno. Agaasimaha hay-adda baarista maaliyadda ee loo soo gaabiyo FRC Marwo Aamino Maxamed Cali oo gabagabada shirka hadalka jeedisay ayaa bogaadisay kasoo qaybgalayaasha xawaaladaha iyo bangiyada madaxa bannaan inay u midoobaan sidii ay u raaci lahaayeen sharciga habeynta maaliyadda si loo gaaro horumar dhaqaale. xaaladihii lagu jiray bangiyada sharci la-aanta ku shaqaynayeen dadkii ka bixin lahaa idinku ilaahay idinka dhiga, mas-uuliyadda idin saaran, mustaqbalka caruurtiini caruurteeda idin saaran, duruufaha ku shaqaynaysaan waa laidin ogyahay, markasta waa idin garaabaynaa, ilaahay garabkiina ha galo. Mas-uuliyadda idin saaran annagana taas mid ka weynaana saaran, ilaahay garabkeena ha galo. Shirkan wuxuu ahaa in lagu soo bandhigo hawshii adkeedoo soo qabateen, inta noo harteen sida la rabo si looga miro dhaliyo inaad soo dhammaystirtaan insha allah. Maantana waxaan kusoo gabagabeyneynaa shirkeena. Intaas wixii intaan ka dambeeyana dee shaqooyinkeena saan u kala wadanay, qof kastoo idinka idin ka mid ah inay FRC albaabkiisa ay u furan tahay, xafiiskiisa ay tahay, meeshiisa tahay, su-aalo haddii la qabo, hadal haddii la qabo, tababar haddii la qabo, shaki haddii la qabo, inaa imaanaysaan taas ogaada. Shirweynaha wadatashiga qiimeynta qataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ayaa waxa uu furmay 23-kii. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, SNTV Muqdisho.